قول إلهي بيا محض له إسكو كان كاني كلن كان قيمة هله إلهي بنا محض نقينا إنه فوزين إسكو كان ما أدنو ملبات كوحن محض نقيا هوش أنا وأه كرميركي وددي سعوتي بريهم بهوش سعوتي وما أنت صار كرميران جددي وددا هي عقاشي مستنباتكي أيون هاجر ما أنت كسر دوينا وحنا نسر دو هذا نسير الشقيين إن شاء الله وهرنا وذ الشقيين سن دمانتر وذ الشقيين سن آديات بني كسر دوينا وحن كلها كان آديات قوم حنا قيا عد كصوها وشاك قيب قاتي هي أنت ضمك قيب قات ده أنت رنتي واحد بقول ما أنت لوب هنا ما أنت وح وين موقتها إشي وح ما أنت موقتها يدديله وآه ويا أنت الواحد هالبولها ميرها وها لسه بدن جديد كي يضطك رنتي آديات قوم عبد اللهين aad baan ugu mahadnaqay cid ka soo qab qaabsay si gaar ah waxaan mahadnaqay salaadinta ee gudida wadada agaasimaha oo la soo raysnaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqay in waanada waxaan la kulan soo dhawaada oo shirkana weyn oo furayay halkan aanu taaganahay xafladani waxa weeyaan degmadii Seela oo ka socoto wadadii la sameeynaayay hawsheedii ayaa halkan xaflad ku qabaneynaa ilaahay baa mahadaa iskale kormeerkii guddiyi wadada odayaashi wadada muslimbaadki wadada wadada oo kormeer ku socda ayaa shaqadii oo socota kormeer nagu soo maray waa kuwa taagan ilaahay baa mahad leh marka uu horeysa alxamdulillaah ilaahay baa mahad celinna ilaahay baa mahad celinna mar labaadka waxaanu mahad celinna guddida habeen iyo maalin u taagan hadal hanti haddii la ka dhigo من أن هبني ملك عاجي سينين إلهي با مهداله وأنو مهد علينا رسول كأنه صلى الله عليه وسلم ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله نين كان بني آدمك وناك وضع أنو مهد علين إلهي ومهد علي عليك حديث كالوحوها خير الناس ذاتك وحو خيرون نين كدتك وشقية خير الناس من خدم الناس أي نبي خير من أمة إلهي طريقة بك شقينا يان إلى هنا بوه قد داري حسناتك جدك ما لما ما كملا أيا خريف عمر بن الخطاب أيا جيل سعودة ودادة ألكو تشوغي سومري هل باسي رنت روتي وهو خريف كاسي إلى هيا ني ودين رحشات رنت روتي أنا اللي ودين يقول وحوية ودادو ميلا إلى هيا اللي قد وادو مالك صدقاء حذلك هنتك كورهينتا إلهي بحنو برينا إلهي إنو كأبال مريو الدوية دين تنوليهين آخرها لجنة ودرو وحوية هالكاني تقمدي سيلا وإذن كأركايا بنا آدمكو ميلان الخير وشربو أيو عمرا وحنو كأسرنا أمدا مخلوقة ودنك ودا شي ودا شي ودنك ودا ودا شي أرك المقلي مقليا إنه كسو قيب قلان سو صدقائستان إلهي قدو آدان فأسأل الله أبرينا أنت نوحنه ما نقلنا إلى إنه قارسيو هل كأقوم ناس آخر يدوي ذا وضار ما أنت تاقلنا هاي وحي كم من تهاي أما كنت خير كالي إيه ويحي لك الشضو صداقة الجارية نقول إيه أي كم تهاي صداقة الجارية أي أي تهاي روحة بجرة فدعة مودة ديغا أم بقيت كقوية عقتها بنان إنت لمريو أي سعوتي لغو تنفاعيو وقفك أسي واحد وقف سعودي أجري إيا حسنات واحد نمرك هاو باقينا جالي يده هودا شيء لبدن دقمو بل عبرية سيلا كارهنا يغا واحد نمرك باقينا إن إيكا سو قيب غلان هاو شاسي ورانا قاروه سو قيب غلي واجران إما كان إيكا سو قيب غلان معدم كودة يدمان تودبا ونمرك باقينا هذه أدبنا نقصه دويننا وحكلون وقول باقينا حكومة دوينة كقريب قاضته وحكلون وقول باقينا الرضا أم بس الحسبية ما تكتير ذلك إن كقريب قاتان ويكقاتان كارين توده محايا لي مهما هباشير تلا إلى هذا كوديتا الله كوديتا ما أنت ذلك وحكى السعودة أولى هي مارتي أرجن مركاسي ديني والبوح شذا شعبي جيسة أيوب هدو مالي يا ثان وحلر أدي هذا اللوج هذا لبده ديجان تتكود الشيء لبده دقمو
هروا وقيب قاتين إما كان هنا كقيب قاتم أنا وباقينا حفلتنا وحفلة هولت حفلة هو هوسلة ووضلا تينك يسيج يدل بينه بود اللي يدعي ولا بود وضل توي وضل يضع وإذا دل حديثية بدن بين الناس يقال وعكم إلى حديثية ذا نك الطريق وحير ذاك قاعد كارجع وحلي هاتش كيس ولا هو أجر صمها إمادة تلدى عن طريق المسلمين سنبوها جنتي وعلى لي هيدين بضبارتا والله هسه إلا يلا بدك يبلع بنا والله بضب الدول أنا قابو بوحين ما يال وتضع يسكح يشين ما يال وعلى بهاي هيدين لبدا دقمو إن أي أوكعان قد هي تبدب قدها لو سي باهية تبدب دوا و هي كانت دوا عاد بان وقع الصنع ليلي كسو قيب قلان تدويلة أن وين يوفران حوله هود دولتنا وحوي وحلوق باهية دك انتي برسنتكي اي الهاجرتي إلى الدين ولا صوت دك دجال مم كبوان وما هذنا قلنا هذا هؤلاء جود أدب ما تسي أو حي كان لما قال لي يسوي البان ملنا يا قليل ارتي وانو بهنا هذا سالو يا رب لي ارتجع قبل كا بل قبلي قبل كي قليل ارتي كما هاي إنه ذي وحي كل عادين ما قرنا هنا إلا مكوان السويدين إنه قبل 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 دي جريدر تو هدانا يشتقاهين ان باهانا يتسمنين وحي ديد دي مدى وكيني وهاين جريدر تو هو حوية وقاد بان ولي ابن هاي جريدر تو ندي ويضا دي سمي سلفلك او سنانسا تي لو غبانا كيلي هاي دوحاي حتى امي كذا مركا للي هاي عيدة مركا لديك ايو هدي ميلي نقودتو دو هاي قادنا يساوح بضان marka tii level ka sameeyay ee grade 3 ka baayno iyagana waxa uu leenahay bal gubad ee gobolku waa inuu xil iska saara grade 3 keena hawlaha guud iyagana wixii ay keenayna way ku maadsan yihiin wixii kale ee grade 3 iyo wixii la mid ah ka ahana dad baan ugu sugeynaa wadad weynuna daa ka kaco islaanta iyo habarta iyo odayga بدو لبو هايو وحي تبرع ابو هاي دي هاجرسي او هاكر بركو غو هريسا وخا ما هاد اسكله الله اسكو كين كيناي كوبتن مانتا روب كينا هلاي اي نو كا ودنا هوشان خيريغا ودادي ان اسكو خوليسي دغمدا سايلا يا دغمدا بالي عبنه مانتا كا بلاب مسا دخديدا دغمدا هرغيسا الا يو بالي عبنه marka marka ugu horeysa een waxaan ku soo dhaweynaya dhamaan deegaanka iyo dadweynaha u dhashay deegaanka oo dhan in ay ka qayb qaataan horumarinta wadada iyo sidii wax looga qaban lahaa waxaan kale ku soo dhaweynaya oo ugu baaqaya xukuumadu inay ka qaadato qaybteedii si dhaqsa ah iyadoo aan ognahay inay ka qayb qaadan doonto iyadana waxaan ku soo dhaweynaa waxaan u baaqaynaa waxaan u sheegaynaa waxaan leenahay gobolka Hawd isaguna degmooyinka in wixii uu ku tari lahaa ee ahaab material inuu isaguna si degdeg ah ugu keeno maadaama ay yihiin degmooyinka tirsan gobolka Hawd taasina waxaan leenahay in si dhaqso ah ayagana looga doonaya waxaan leenahay dadka qurbaha jooga iyo qolqol joogta labadaba waxaan leenahay ka qayb qaabta wadada qaybtii saddexaad ba socota imika waa lagu jiraa insha Allah meel wanaagsan ma maras waxaan ku soo dhaweynayaa marka salaadiinta mustanbeedka wadada Hargeysa ilaa iyo Baleega isku xireysa madaxda dhaqanka ee maanta halkan kormeerka ku joogta wadada Hargeysa Baleega Cabane gudida ka shaqeynaysay muddo dheer ee dhabarka tunka u ridatay wadadan iyo hawsheeda dadweynaha deegaanka gaar ahaan degmada Sayla oo maanta aanu joogno waayelka iyo wax karadka kale halkan jooga baa saxaafadda dhamaantii assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
إلهي تبارك وتعالى ما هاد له إنتي وضدن هندسات دا إيو فلنتي دا فعل كان أبو رستي دا بالهايدنا سيمجي ميسان لان أقوم هاد علينا يا لما أجيدا أم بعدي وضيا شير دقن كأنو نهاية مستنبات كوها قدي دا وضدن كأنت كوهيسا ما أنت هل كان سعودا الكيغر ودارني هاي أنا قوم ما أنت شوقنا إنتي ودا حيسي سيلا إيا بلا عبانة وشان يتبان كيلومتر تقريبا أنا وضدي سفي عنا يهوشي وصعوتو أرتول كينا أعرقتان لماذا أجيدا ما أنت هل كان عنو أني موحوي إن عنو كرمي رصد هوشاسي وصعوتو وقضب ككوادا إيا كلابات أو آي إن عنو باق هل كان أجيدينو رمان أمد الرير سومالي لان سيقار وحانو هل كان باقو قدرينا قربة جاقة أولا شاي ديغان كان ku kala filixsan shan taqaaradooda durida waxa kale oo la hadlayna dadka ganacsatada ee iyaguna deegaanka u dhashay marka saddexaad waxaan la hadlayna xukuumada oo iyadana wixii tabarucada ee ay hayso aanu iyadana leenahay waa la idinka baahan yahay gacan horana waa ka geysateen tu labaad nimku waa la idinka baahan yahay marka ugu dambeysa dadka muxsiniinta ah ee reer Soomaaliland oo dhan ee ka shaqeeya dariiqada noocan oo kale ah iyagana si miguu miisaan la waxa uga codsanayna inay gacan ka geystaan ajarka iyo xasanaadka iyo fadliga ay leedahay wadada cidii wax gashata waa la wada ogyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba intii hore uga qayb qaadateen aniga oo mahadnaqaya waxaan hadalka ku soo urunay madaxda dhaqanka ee kale ee ila socotay salaadinta iyo ogaasiyada lan hadalka u sii deynayaa maanta wadadaasi manaafacaadkeedu waa dhow yahay dalkiina waynu ogreynayo heshiisii caalami uu wadankii gelaya ama uu galayba wajigi koowaad ganacsigii iyo bucshiradiiba inoo bilaabmaysa dariiqadii la manaafacaadsan lahaa uu dariiqani kow ka yahay wadadaasi halkaa markay Soomaaliland ka tagto ilaa iyo Somali State xarshin iyo dhagax buur bay halkaa ka galeysaa 120 million 130 million inaynu badeecad wax ka iibino dariiqadan ay maraan ayaynu u baahanahay inoo kobcaan dariiqyadu dhammaan shacabka Soomaaliland oo dhan guul iyo gobnimaan u rajaynaya wadadii meel fiican bay maraysaa dhammaantiinba fadhiga kaco asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan nuxurku uu urursan yahay ujeeddada meesha loo yimid waxa weeye aan isir dhageysano ujeeddada ay maanta meesha u nimid nuxurkeedu waxa weeyaan inuu la dardargeliyo shaqadii ka socotay degmada Sayle iyo degmada Bale Cabane iyo Hargeysa inta u dhaxaysa labadaa degmo shaqadii ka socotay dardargelinteedii maanta faysiskii labaad wuxuu ka bilaabmay Sayle degmada Sayle uu ka bilaabmay faysiskii labaad faysiskii koobaadna wuxuu ka soo bilaabmay Bale Cabane hawshaas waxay u socotaa si habsami ah waxa gacanta ku haya gudida wadada salaadinta waa mustanbeed waxa kaliya uu xurku yahay qurba joog iyo qolqol joog iyo xukuumad haday tahay iyo haday ganacsato tahay wadada in loo kaco culayska la saaro haday ganacsato tahay iyo haday deegaanka tahay iyo haday tahay xukuumada intaba in laga qayb qaato deegaanka ballaaran halkaa ka gelaya ilaa xarshin kor u dhaafaya halkaana ilaa Hargeysa ka gelaya inta ka dhaxaysa iyaga laftooda waxa looga baahay dhaqaale badan inay soo ururiyaan kii awr keenaya kii ari keenaya kii loo keenaya kii lacag kala bixinaya baashu waa la isku tashanaya marka anigoon hadalka badinayn waxa weeye qorshaha maanta faysiskii labaad ba halkaa ka bilaabmay wadadaasina waa wada dheer oo waraabinaysa halkaa iyo ilaa Itoobiya iyo halkaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleena fadhiga ha laga kaco ha la dardargeliyo hawsha wixii qabsoomayna uu qabsoomay hawsha badankeedina way harsan tahay cid kastoo wax laga sugeynaa waxaan rajeynaynaa inay si degdeg ah uga qayb qaataan ragga xafladdan ka soo qayb galay ee helo karamka ee salaadiinta cuqaasha iyo gudida wadadaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu arrintan aan isku gudnayd waa arrintii wadadii wada Bariis ee isku xidhaysay Hargeysa Soomaaliland ilaa Itoobiya gaar ahaan intii qaybtii Soomaaliland Bale Cabane ilaa Hargeysa ahayd ayaynu taagannay maanta oonu kormeer ku tagnay oo siday oo shaqadu ay ka socoto wejigeedii labaad uu ka socdo degmada Sayle ayaanu saaka booqash aanu ku tagnay kormeel hawreed aanu iyo indha-indhayn aanu tagnay hawshu si fiican bay u socotaa waanan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee hawsha ee guddidii wadada si wanaagsan bay u wadaan dadaalkii iyo hawsha ay loo xil saaray ay u guteen ay u wadaan waajibkoodii ahayd si wanaagsan bay u wadaan ilaahayna waxaanu ka baryayna inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo guddida iyo salaadiintii mustanbeedka ahayd ba halkaan waanu joognaa dhammaan degmada ana waxaanu leenahay dadweynaha ka soo jeeda wadadani ay
أي مرتو يدنا ما بقى مدة مسلمين تام مسلمين تابا سيدان هربا أول خاين وين وضدني ووضد منا فعلا ووضدني كيسكو حريا تجارة دو أي مرة دون تو أدي الله إله وحن لير هيك سوق يبقى تام وضدن سيد محسنين وا سيد قام فرن تتكونا قتيل ونقو باقينا قارهان قرعة ستة كيسو شيء تد إيجان كني وين قنت قديش إسكعد إيجان وين يوفران وحلش وحلقة قبطه وتذا وجوه نكسن وساتي تذا وين أرجنا ويسود دون سهرين مقالة ذي هالجيسة وساتي دون ثلاثة إني أنا نقرن يوم الدرس دي طبعا كي تلاوان بالله وطن كي بقول كي مثير با ميل با أبا مدرسة با أما بساتي با كوا وين كده أرجنا إلى خير هذا كسي يا كوا هو كسر بحد غيره تذكى أهل محسن كوا بالديبت أو صباح يا نبت تذكى هاي ستد يعانى ذي إني نقول حيرنا حلقة قريب قالوا ودوين كي طريق يضه aynu faysiska labaad faysiga hore ee magaalada weyn u dhameystirnay masaajidada iyo madaristiye aynu dibadaha u soo baxno aynu ka qayb galno wadooyinkeena wada cadilan gaar ahaan wadada aanu gacanta ku hayna gurbad xoog leh u baahan tahay banaynti waa la baneyay aratuulki baa socda ilaa 17 kilometir magaha hawsheedii waanu soo dhameynay aratuulki waa yaal waa gabagab u sii maraya de dhul dhan oo badanna waa harsan yahay waa dariiq wax la sameynaya dawladuhu baa ka gudbi kara waxaan leenahay fadhiga halaga sarakoo gaar ahaan waxa xukuumadana ka codsanayna waxa ay ugu tala gashay inay soo dadajiso oo ay qayb libaaxle ayaduna ka qaadato gacan wanaagsan baan ku filaynaa iyadana insha Allah bismillaah kariim waxaan leenahay wadanka ka baxda oo bakayla liqeen hal isku tago hal isku tashado hadii muxuu hayay aan laga wixii laga caajibay quraanjada aynu aragnay waxay sameysay godadka sameysay iyo sida yaaboorku dudubad u dhisa waynu aragnay oo wixii loo dhaxda loo xidhaaba wixii wax la yiraagu ka carabira aqbalo way rumoobaanay hawsha aynu dhaxda u xidhanno marka koobaad mahad dhamaanteed ilaahay baa iska leh ilaahay weyne amniga iyo nimcada iyo barwaaqada ay nasiyay ayaynu ugu mahadnaqaynaa inuu leenay alxamdulillaah allah ino siiyay hadii aan ka gudbo waxa maanta aanu joognaa wadadii u dhaxaysay Hargeysa ilaa Xarshin ilaa Baleecabane labadii degmo ee Sayle iyo Baleecabane dhexdooda wadadii maalmahanba ay ka socotay shaqadu baanu dhex taaganahay qaybtii saddexaad baa laga bilaabay Sayle maanta oo carra Turkiya si qurux badanna way u socotaa waxa weeyaan Sayla ilaa Baleecabane waa 15 kilometer imika ilaa 6 kilometer ayaa xaggaa ka soo dhamaaday halkana waa laga bilaabay taa way socotaa insha Allahu ta'ala si khayr lana way noogu dhamaan doontaa si khayr lana way noogu bilaabantay hadii aan ka gudbo taa waxa weeyaan jidkani waa jidka xidhiidhinaya ilaa goda ilaa fiiq ilaa dhagaxbuur ilaa Xarshin iyo ilaa Hawdka ka sareeyaba haween boqol iyo labaatan milyan Ethiopia dhuumihii aynu u mari lahayn ee aynu magaranaysa wax kaga iibin lahayn ayaa imika ay magaranaysa wadooyinkani kow ka yihiin dadka deegaankan iyo annaka oo dhaqankii wadadana oo mustanbeed u ahayn iyo guddidii wadadaniba muddo dheer oo ilaa imika 5 sano ah waanu ka shaqaynaynay 5 sano in badan oo wanaagsan baa noo soo dhammaatay mar bannayn bay ahayd mar bilowgii carra tuulkay ahayd imika bilowgii carra tuulku si fiican buu socdaa waxaanu leenahay dhammaan dadka reer Soomaaliland ee arrimaha khayrga jecel wadada ha nagala soo qayb galaan oo ha naga soo caawiyaanu leenahay waa shacabiga Soomaaliland oo dhan dadka deegaanka u dhashay hadday qurbaha joogaan iyo haddii ay magaranaysa hadee dalka joogaan iyagana waxaanu leenahay waa wadadiinnii si fiican bay u socotaa waxa weeyaan wadana waa la yaqaanaa wadaynta wado cid samayn kartaa dowlad mooyaane ma jirto waxaanu idin leenahay u soo gurmada oo wadadiinnii yacni maarta khayriga halkii ku soo bixiya wixii aad khayri ka doonaysaan waxa kaloo halkan aanu baaq uga direynaa xukuumadda oo runtii guddida ay sarkeen ballanqaad fiican aanu ka haynay waxaanu leenahay ballanqaadkii si degdeg ah inaad u soo fulisaan haddii xukuumadda tihiin ayaanu aad idinka rajaynaynaa waxa kaloo halkan baaq uga diraya
xildhibaanka deegaankan u dhashay aan wax weyn way badan yihiin kuwana waxaan leenahay hawsha kala oo fadhiga ka kacaan leenahay hadii aan halka ka sii gudbo waxaan leeyahay waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa gudida wadada oo runtii dhiba ay yani ma taa hawlo fara badan soo qabatay ayaan aad ugu mahadnaqayaa waxa kale oo aan mahadnaqayaa dhaqanka wadadan ka soo jeeda oo iyaguna gaar ka hayo mustanbeeda haday salaadiinta tahay hadii ay waasi tahay haday cuqaasha tahay ba iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay waa khayri waa khayri baan leeyahay marka waxa weey in halka hal masalo kale waxaan ku darayaa iyo waxa weeyaan labadan degmo waxay ka mid yihiin gobolka hawd haddii aad tihiin gobolkii labadii degmee miisaanka lahaa ee iminka gobolnimada inoo soo xoojinayay waddadeeda socota oday halkan ka hadlayay oo xogogaali wuxuu yidhi dee waxa weyan budloo sartiiba halkaa taalle oo kama hayno dee waxa weyan kasoo qayb qaataan leeya haddaad tihiin gobolka waxa weeyaan gobolnimadiinniibaa ku xidhan labadan degmo annaguna hiiliyahooba gobolka waanu ag taagannahay ilaahay baa mahadle ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkaa uu ina siiyey ee faraha badan leh inaan soo koobi karayn inagu maanta isugu keenkeenay halkaa inagoo nabada oo roobkii u helay oo dadkii nabad uu yahay ilaahaysaynu u mahadnaqayna marka ugu horreysa mahadda koowaad ilaahay baa leh insaanku nimcadu haysta ma garanaya laakiin ta kama qabuu tabayaaye ilaahay kuu nimcooyinku siiye garasiiye ilaahay naga yeelo ee ku caabuda kaga cabsada mahadda ilaahay ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qabigalayaasha shaqadan kormeerka aanu ku nimi annagoo ah guddidii gacanta ku haysay waddadan Hargeysa ilaa maa xarshin ama ilaa maa dhagax buur kolba kii la doono la odhan karo laakiin iminka gacanta aanu ku hayno bal cabana ilaa Hargeysa oo guddidii bilowday aanu nahay muddana aanu gacanta ku soo haynay wax badan inay noo hirgalayn ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala iminkana meel wanaagsan noo maraysa oo ay ugu horreeyaan salaadiinta mustanbeedka u ah guddida iyo ahna guddidii salaadiintii deegaanada Hargeysa ilaa maa dee ma garanaysa intaa waddadu ay ka socoto oo maanta iyo maalin walbana barbar taagan anagana na dhiiri geliyo oo ma garanaysa hadii aanu juhdiga aanu gelinayno waqtiga aanu gelinayno kuwaanu calooladayga ka hela ee koowaad ah hadday dhaqaale tahayna dee nala garab taagan hadday hawl tahayna nagu garab taagan waanu mahadnaqayaa degmada Seelay maanta aanu joognana kormaarka ku joognana iyo deegaankeedana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo qaabilaad ayna qaabileen iyo qaadaan hore ay ka qayb qaateen iyo maanta oo naanu rajadaanu ka qabnaa ayaa aad iyo aad u wanaagsan tahay intaba waxa kale oon intaa ku darayaa gobolkan la yidhaahdo hawd ee ay labadan degmee iminka shaqadu ay gacanta lagu hayaa ay ka socoto ee Balogobadle la yidhaahdo in badan baanu waqti gelinay runtii macdaad baa yaalla maga degmada Balogobadle ay ka mid yihiin Garaadhartii ay ka mid yihiin Shaawashii ay ka mid yihiin maxaan ku dhahdaa Rugleydii ay ka mid yihiin Booyadii intaaba waxa weeyaan Balogobadle yaallaan de markii ay magaca Balogobadle la qaatay degmaan gobolka aanu ka tirsanayn waxaanu islahayn waa hanti ay wada leedihiin oo dee gobolka ka dhexeeya labada degmo horena waanu ugu sheegnay maantana waanu ugu sheegaynaa haddii wax wada lahaansha ahi aw meesha aanu jirina intaras baa bini-aadmigu ku wada shaqeeyaaye shalay waxa shir lagu qabanayo lolahaa gobolka Hawd deegaanka ama degmada Seelay ha noqoto ama degmada Balcabana ha noqoto ama dee Hargeysa ha noqoto gobolnimadiisa sidii loo hirgelin lahaa laga hadlo dee waxa weeyaan haddii labadii degme ee hoos imanayay baanu ilaa maanta tallaabo hore ay u qaadeen oo kaga soo qayb qaateen hawsha ka socota afarta sannadood ee aanu gacanta ku haynay macdaadka halkaa yaalla ee mar iyo laba toona aan ahayn ee leef aanu ugu tagnay ee aanu qoraal intaan waxay yidhaahdeen soo sameeya aanu u samaynay ilaa maanta aanan waxba ka haynin dee waxa weeye waxa weeyaan dee meeno bini-aadmiga intaraskii aad lahayd haddii uu waxba ka qaban waayo isagana kuu leeyahay dee cidina waxba ka qaban mayso marka waxaan leeyahay reer Balogobadlow haddaa u dhantihiina dee arrintaa u dhantihiina dee waxaa tiraahdaa warnimayow dee deegaanku u ballaadhay oo degmadii dee gobolkii caasimadii Hargeysaan hoos tegaynaayo halkan taagani halka ay dee wax ka soo helaysaan u doonta haddaynu wax wada leenahayna waxaanu leenahay si degdega hoo dhaqsaa waa in macdaadka ay naga dhexeeyo weliba kabkii dee gobolka magaca gobolka lagu bixiyey laga soo iibiyey halka ayaale gacanta ku haysaana maanta mas-uuliyaddiisa idinkayda saaran tahay inaad kaga soo qayb qaadataan ayaanu annagu idinka fadhinaa waananu idinka sugaynaa welina idinkamaanaan quusan haddii aadeenaga haddii aynu wada lahaanshale adeen wada lahayn ayna way ka soo qayb qaada haddii aad leedin annaga intaa qayb u helayna si kale noqonaysa taa intaasa ka dhaafaya ta kale xukuumadda Soomaaliland ilaa maalintaanu bilowno ilaa maanta warka iyagana way haysaa
واني اوغيهين وحانا نكفل اينا مدحوينها جمهورية الصومالية المدنة مصبح عبدي انت لا شقيسة كهوصيسة خاصة مدحة ديگان كانوا دلاتي دولد دن كوچر تهدي حلبان تهي هدي وسير كوحيين تهي اما وسير تهي هدي اقاسمة تهي هدي كوكلو ديگريت مدحوينكو مقعامن ايهين وحوا يولي عيدا يوحنقا سوق قارين وقاسمة قودة وسارة دقنعسي قانا هين ما هينو waxaanu maleeynayaa iyaga laftoodu inay deb ustaa ka wadaan ma hay wax weeye codkaygana way maqlayaan hawshana way arkayaan de horta inay hormad ka noqdaan oo maadaama ay xukuumadina ugu jiraan de wadankan ay joogan inay qaybta libaac qayl wax ka qaataan bay hayd waanan ka sugeynaa iyagana de hadii inay daragooda aan u dhigin oo deem garana sadda loo qeyshada ay yihiin waxaan u leeyahay hawsha ka soo qayb qaato waydiin qaybtiina way banaantahay ta kale deegaankana waxa weeye horana way ugu qayb qaateen haday tahay sayla haday tahay in garabis haday tahay balla cabane intaba way ka qayb qaateen maantana waanu ka filaynaa inay si mug iyo miisaan balaay uga soo qayb qaataan oo ka soo qayb galaan deeg qolada kale ee magaranaysa qurbajoogaana waanu ka sugeynaa tijaarta muxsiniinta ah ee wuxuuda magaranaysa la baxana qaar aanu soo maray oo aanu wax ka qaadeen way jiraan qaar oo ballanqaad ka haynaana way jiraan imikana waxaanu ka sugeynaa kuwa aanan gaarin iyo kuwa aan magaranaysa ballanqaadka iyo hantida mid aanu ballanqaadin aanan gaarinba de inay ilaahay dartii kuga soo qayb qaataan waayo masaajid waayo masaajidka inta ilaahay cibaadaysa in ilaahay caabudu suba ku tukataa laakiin wadada xayawaan ka mara oo xoolaha mara dad ka mara waxa weeye qof walba jiniyeysiba waa la mara oo ummaday ka dhaxaysa marka waxa weeye qof walba waxaan leenahay si ilaahay dartii ah looga soo qayb qaato hawshaana loo yaacna aad ha loogu dadaalo aad iyo aad baan u mahadsantihiin خير بدنا وزير الشيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله إلهي بقى مهضر آذر مهضر غنى الحمد لله رب العالمين إسوه كان كاني قوبتن أينو كوضنو شدك حلاشا هي إسكو حرية هرقيسي الله يبال عبره إن مرحبا الله مهضر غنى صلاة دين تا qiimaha badan ee mustaqbalka wadan iyo ugaasida iyo uqaasha iyadoo jimca ah maanta isu soo xilqaamay ka qayb qaadashada wadadaasi waxaad ka garanaysaa si u daneynayaan maanta waa maalin ku culus dadka ehel cibaadada inay safar ama baxaan waxa weeyaan waa horti aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaa kaloo mahadnaqayaa qolada deegaanka ee guddoomiyaha iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada iyagoona bar walba garab taagan wadada howlaheeda waxaan mahadnaqayaa isagana agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oonu ka haynaba runtii qolada xukuumadda ee jiidan ka soo jeeda oo isaguna runtii muujiyey inuu wadada leeyahay mar walbana la taagan hooyo hiilba waxay garab iskaa garab taagay iyagana aad baan u mahadnaqayaa mahadnaqaa markaan ka gudbo erey waxaan odhanayaa qoladan gobolka hawda wax la yidhiidhi anu wax badan odhanmaayo waxaan u sheegayaa wadadan aanu wadnaa waa wada ay leedahay ummadda ummadda usoo kordhaysa khaasahaan waa wada gobolka hawd usoo kordhaysa weeye inaad ka qayb qaadataanoo runtii aad si fiican uga qayb qaadataana waa shay waajiba weeye arrinkaa intii hore ee qoladii hore ay tiri umaan intaa ku darayaa waa wada horumarka gobolka qayb weyn kaa weeye gobolkuna waa gobol lana weynoon aad jeclaa weeye waa gobolkii halganka weeye marka inaad muujisaan wada lahaanshaha oo wadadaa si fiican uga qayb qaadataan ayaan idinka idiin soo jeedinayna wadadan waxay soo martay runtii markaan kheyr warrabo wadadan waxay soo martay duruufo fara badan waxaanu waday muddo iminka afar sannood iyo googo ah waxaanu ka soo bilownay banaynteeda ilaa xarshin baa laga soo bilaabay ilaa xarshin ilaa gantaroolka hargeysa wada waxaanu soo banaynay soddon mitira wadada annaga oo ah uun salaadiinta iyo guddida iyo deegaanka uun waxaanu ku samaynay qiimayn sarfey baanu gelinay aanu ku bixinay ilaa $12,000 waxaa wadada lagu soo qiimeeyey qiimo dhan ilaa $6,000,000 marka laga soo bilaabo balacabane ilaa iyo katroolka hargeysa waa lacag ku badan oo ku culus deegaanka waa lacag ku culus dad shicib ah waxaanu codsanaynaa inay xukuumaddu gacan weyn ka geysato ilaa al-aan xukuumadda weli wax gacanta kama hayno aan ahayn labadaa gaadhiye ay odayaasha ka dhawaasiyeeno muddo iminka bila runtii ciid dhigayey kama hayno waa ka sugeynaa sida wadooyinka kale hareeraha ay uga gacan geysatay baan uga sugeynaa wadadan waxaan leenahay annagoo
كحمان ورالكا بلغوبل يسال علي يالله بلغ عمالك كيستي تنحق الكواس اللي هي بلالا هي وحرولا حكومته كعنفي عن ما دام يكد هذا انت يوري ما انت هكي يسالون وفتوش هذين حكومته وحكلون سوش هذين قرار كان عصدا ورنتي مركو ورالكا غيب غالطي مدحوده نلوتي كوا وين نوبلان غالي يكوا نكسيس عنبا إن كقريب قاتان وكعصرين ينوسوا شديدين وارن وهكور ربي علمات يرجع وراكور ربي فهذا يحسنات كوشرة وطلا وصدق الشاري ويجي وحبلن بيك هذا شيء دين تينو وأسبابها لقوش نتقوي وطلا كقريب قات شديد أن وهن ينوسوا شديدين يا قرب شوكت قرب شوكت كسوة شيدا تجمو يمكن iyo gobolka Hargeysa ka soo jeeda in ay iyaguna markii horeba kama gacan lahayn in ay gacan mugdi miisaan leh ay ka geystaan waxaan ku darayaa iyaguna soo jeedinaya dadka deegaanka ee Reemiga ee ila Hawd ila iyo Hargeysa dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada iyaga dareema dhibta wadadana ay sameelanteeda ku leedahay iyaga arigooda markay keenayaan iyo markay umushooda keenayaanba ay ku dhaxanay soo mari waayaan dheeriga u dhaxeeya أن سيلا إلا بالعبلة كربسي إلا دعولة ما مرا سيلا إلا دعولة ما مرا ما نطرها بهلاي أنا جو ذني بعور أدو حقنا في ميلا أيام كل صامر الرفاض مركاتة كانوا حلاه واركنا في أرض يكود درسة يك ديب يكود درسة يك أور كود درسة يك شيل كود درسة وا ويكون بعانت هاي وأنا صدق شارية وأنا واحد كاسي هرية الدنيا روح من فعستين سوي iyagana intaasan ku dardaaraya aan waxaan kaga baxaya in mahadnaq aanu mahadnaqayo dhamaan cid kasto wadada ka gacan geysatay in ugaasida salaadiinta uqaasha odayaasha iyo gudaha deegaanka waxa leenahay halka ka hayseen ka haya aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.